Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka dhinaca madaxtooyada iyo tani ururada siyaasadda ee Soomaalilan. Xukuumadda ayaa waxa ay mar kale dhowaan dib u sheegtay in la qaban doono diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaalilan, kuwaasi oo ku tartami doona dhinaca doorashooyinka, taasi oo dhalisay khilaaf mar kale soo dhex galay mucaaradka iyo xukuumadda Soomaalilan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xisaabta mucaaradkuna ay carabka ku adkeynayeen inay soo hormari doonto doorashada madaxtooyadu, taasi oo aanay aqbali doonin wixii ka dambeeya 13 bisha Noofambar. Geesta kalena ururada siyaasadda Soomaalilan ee looga dhawaaqay dalka tan iyo markii lagu dhawaaqay in ay furan yihiin urur siyaasadeedyadu ayaa waxay ka hadleen mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Dr. Maxamed Cali Jaamac, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo dhowaan looga dhawaaqay Soomaalilan, ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan murankani mar kale soo labakacleeyey. Dr. Maxamed Cali Jaamac oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya oo khadka telefoonka igu warramay ayaa marka hore waxa uu ka warramayaa aasaaska iyo abuurka urur siyaasadeedyada cusub ee Soomaalilan. Dabcan waad ogtahay oo wax ururkayagan wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee Soomaalilan lagaga dhawaaqo. Ururkayagu waa urur sidaad ogtahayba dhammaan Soomaalilan oo dhan ka kooban, waxaana kuu sheegaya inuu meel wanaagsan marayo. Siyaasadayaduna aad bay u wanaagsan tahay, waxaananu rajaynaynaa inaanu soo bixi doono biidnillah. Waan gartay urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee meel ka baxsan caasimadda markii ugu horreysay loogaga dhawaaqay. Muxuu kaga duwan yahay ururada kale siyaasadda ee dalka lagaga dhawaaqay? Absolutely, waa si wanaagsan. Horta waa kii ugu horreeyey ee markii madaxweynuhu ku dhawaaqay aanu magaranaysaa ciilaaminay gobolka Awdal iyo Salal iyo Galbeedkana waa ururkii ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqo. Waxa uu kaga duwanaanayaa ururadii kale sidaan kuu sheegay, waa urur dad magaranaysa aqooniyahan iyo siyaasiyiin iyo cid walba ay ku jirto oo qabyaaladi ka reebantay oo magaranaysa urur Soomaalilan oo dhan u dhexeeya oo aanu rajaynayno inuu cadaalad ku dhaqmi doono. Marka waa xisaabo badan oo caynkaasi ayuu kaga duwan yahay ururada kale. Waa gartay. Dhinaca kale, wax walba waxa loo sameeyey waa ujeedooyin. Maxaa idiin muuqday oo mashaakila oo ururkan Barwaaqo uu dalka ka xallin karaa ama ka qaban karaa oo ah sababahaadu furteen ka mid ah? Waxaa ka mid ah awalan siyaasaddii dibadda oo berigii hore imikaabad yara moodaa inay wanaagsan tahay, laakiin muddo 30 sannadood oo Soomaaliland jirtay aada u seexatay oo ictiraaf raadistu ku yara adkaatay. Taasi waa tallaabooyinka noogu horreeya. Waxa ku xiga cadaalad baanu isleenay, de sidii annaga nala tahaynaynu cadaalad dadka Soomaaliland aanu ku maamulo. Marka points badan oo caynkaasa oo ictiraafkaasi ugu horreeyo ayaa noogu weyn. Waxa sababahan uu furanay waa taa. Waa gartay Dr. Maxamed Cali Jaamac. Meelaha dhaliilaha ugu badan ee cadaalad darradu ay markaa ka jirtaa waa halkee? Horta de sida looga bartay iminka meehi urur cusub baanu nay manayhiin mucaarid, xisbiyada mucaaridka wax dhaliila, laakiin kolley dhaliilo badani waa jiraan. Alkamaalu lilaah ilaahum baa kaamila, nin walo meesha fuula wuxuugaabaa ka maqan. Bal intaa ma garanaysaa maal martay inaanu toosinaa baanu doonaynaa. Waayahay. Marka dhinaca kale siyaasadda arrimaha dibadda ee aad ku tilmaanteen inay gaab iska tahay, maxaa idiin muuqda halka sidee looga gaabiyey dhaliishu halkay ka jirtaa? jirta way caddahay oo from 1991 ilaa maalintii aynu qaadanay in 30 sano ayaan iyeyn ka badan baanay isbedelinba bartii kamaynaan dhaqaaqin halkii unbaynu taagannay. Marka in dee adduunka wax laga iibiyo oo la tusaaleeyo waxalla wixii documentis ahaa ee hore ee Soomaaliland imika adigu wax haya dee baasaboorradii ingiriiskii sidii kii aabahay lahaa adeerkay lahaa British passportkii waanu wada haynaa. Dee waxaanu doonaynaa inaanu adduunka waxyaabaha ka ibnayna aanu tusaalayna inaanu dowlad gooni ahaan jiray. Waan gartay. Dhinaca kale waan usoo noqon doonaa xaaladda guud, laakiin goormaa xisbigu si guud uga howlgali doonaa dalka? Mar alla markaa aanu diiwaangelina diiwaangelintu bilaabanto, wixii ka dambeeya waa noo furantay, waanu ka howlgalaynaa. Dr. Maxamed Cali Jaamac, geesta kale dalkii waxaa lagu mashquulsiiyay arrimaha siyaasadda iyo ururada, waxaana ka jirta xaalad adag oo xagga abaaraha ka taagan oo bari ilaa galbeed dadkii oo dhani au ku wada jiro xaalad adag. Arrimahaasi idinku maxaa meel idinka yaalla? Horta waxaanu dhahay ururkii ugu horreeyey ee maalin hore soo qabtay ee ka baryayey dadka in loo duceeyo,
tusaaleye lahaa magarana sawar ilaahay wuxuu yidhi baryaanidiin magarana saajiibe imikana mar walbana hala barya baan uleenahay dadka ha loo gurmado oo jibas gacanna ha laga caawiyo baryada ilaahayna yaan laga caajisin oo waxa ha loo baryo ilaahay wixii taakulaanada xaggayga waanu ka qabanaynaa marka waana nuu ducaynayna imika inuu ilaahay dhibciisa u shubo. Waan gartay ma laga yaabaa sida dastuurka ku qoran maadaama xaalada bini'aadantinimo haddii ay yimaadaan sida dagaalo abaaro ay ka mid yihiin waxyaabaha dib u dhigi kara doorashooyinka dalka in arrintani abaaruhu haddii gurmad la waayo roobkii xagga rabbina uu dib u dhaco in ay noqon doonto arrin dib u dhici doonta ururada isdiiwaangelinaya iyo doorashada dalka laga filayay labadaba. Isdiiwaangelintu de waaba wax yar baa ka hadhay laba bilood oo iyada waa la isdiiwaangelin laakiin wixii distoorka ku qoran na diidi maayo cid allaaliya cid diidaysaa ma jirto haddii lagu guuldaraysto in la qabto tartan urur siyaasadeed la qaban kari waayo oo xaaladdu aada u xumaato distoorkana ay ku qoran tahay daadeer wixii dastuur ku qoray cidina dhaafi mayso waanu ogolaanaynaa anagu ha waayahay ugu dambayntii xisbiyada hore u sii jiray waxaa maran weyni ka taagan yahay in doorashada madaxtooyadu soo horeyso iyo tani ururadu inay soo horeyso idinku sideed u aragtaan in dastuurkii aragti lagu kala qaybiyo anagu waxaanu u aragnaa in ta ururadu soo horeysaa baanu jecelnay waxaanu doonaynaa inaynu ka qayb galno taa ururadu noo soo horeyso sidaasaanu jecelnay laakiin dee wixii somaliland ay ku tashato ma diidanin haddana kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo ee dhowaan looga dhawaaqay somaliland doctor maxamed cali jaamac oo ku sugan magaalada riyaad ee dalka sacuudi carabiya oo iiga warramaya aragtidooda ku aadan khilaafka iyo muranka mar kale hadheeyey dhinaca doorashooyinka somaliland